هيئة عافيمادك أدونك أي مرك مجعيد للصوت قابي اللوي قانو WHO وحي صو صارتي تمن عادو أو أي كوت المانتي إن يهين كوا مسكح لددك بالآدم كأوعى هيئة وحي صو صارتي وربحين أي كجهل ليسو تمن كعادو أو أي كوت المانتي إن يداوع وينو جيستان مسكح ذا آدنها برنامج كينا تيع عافيماد أي مانتا وحي نكجهل لدونا تمن عادو oo ku saabsan waxyaabaha ay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ugu horeyn maskaxdu waa madaxtooyada qofka bini'aadamka waa meesha laga maamulo dhammaan hawlaha jirka dabadiisa iyo gudihiisa ka dhacaya tusaale ahaan waa meesha laga maamulayo hurdada qofka inuu shaqeeyo inuu socdo inuu wax jeclaado in garaaca wadnihiisa uu shaqeeyo inuu qofkii neefsado waa meesha laga maamulayo maskaxdu وحميهما ينينو برانو وحيابا مسكح دقوفك آذنها داوعا سي اينو قد تحدرنا ما ينو سيقايرا لنو هايدو طبان كان قضب اي صوصارتي قضبكو بوهري وحيكو حسطي سيقاركا وحينو اكسون هاي ان سيقاركو او كانو كنسركا كودا عاصن بوبكا سي دوكالي سيقاركو وحو كانا وحكو ترتب سيقارك قديسة ما دل لو يقانا نايكتين ما دل اسي او كانتا مسكح دقوفكو اني يراتو qodob kalabaad waa quraacaan dad badan waxay caadeysteen inay ka tagaan quraacda habkaas oo dhaawici kara maskaxdooda maskaxdu markay hurdo jirkeenu markuu hurdo maskaxdu way shaqeynaysaa waxay u baahan tahay nafaqo ay quudato ama ay isticmaasho ay u baahan tahay hadaba subaxii hadii qofku aanu quraacanin maskaxdu waxay waayaysaa nafaqadii ama samarti ay ku shaqeyn lahayd sidaa daraadeed way dhaawacmaysaa sidoo kale quraac la'aantu waxay keentaa in dhiiggeena ay ku yaraato sokortu taasoo caafimaadka qofka bini'aadamka aanu wanaagsanayn qodobka saddexaad hay'adda caafimaadka adduunku waxay tidhi waa hadal yari dadka afka gaaban iyo dadka hadalkoodu aanay badnayn waxay aad ugu nugul yihiin in maskaxdoodu ay dhaawacanto wada sheekaysiga la samayso qofka caqliga badan wuxuu maskaxdeenna u yahay sida jiimka uu yahay muruqyada macnaheedu waxa weeye wada sheekaysiga caqliga badani maskaxda wuxuu u yahay jimicsi qodobka saddexaad qodobka afraad hay'addu waxay sheegtay inaad shaqayso xilligaad xanuunsanayso arday badan iyo dad badan oo shaqeeya waxay caadeysteen ama waxay jecel yihiin inay shaqeeyaan xilliga ay xanuunsanayaan jirkeenna iyo maskaxdeenna waxay u baahan tahay inay nasato waqtiyadaasi haddii qofku uu shaqeeyo maskaxda qofkaasi aad ayay u dhaawacmaysaa qodobka shanaad isticmaalka sokor badan quuditaanka sokorta badan waxay hoos u dhigaysaa in jirkeennu si wacan u nuugo macdantii iyo nafaqadii sida borotiinka oo kale inuu si wanaagsan jirkeenna u nuugo taasoo ku abuureysa jirkeenna nafaqadarro nafaqadarradaasi waxay keenaysaa maskaxdeennu in ay diflomantiga ama horumarkii ay samayn lahayd ay yaraato qodobka lixaad wasakhowga hawada hawada wasakhaysan waxaa ku yar maadada loo yaqaano oxygen waxaana ku badan carbon dioxide-ka oo kale markasta oo ay yaraato oxygen-ta gaadhaysa maskaxdu waxa badanaysa carbon dioxide-ka qofku uu qaadanayo maskaxduna ma shaqayn karayso oxygen la'aan taasina maskaxda way dhaawici kartaa qodobka toddobaad in aad markaad seexanayso madaxa aad iskaga duubto buste ama go oo kale taasi waxay siyaadinaysaa inaad qaadato carbon dioxide isla markaana ay yaraato hawadii oxygen-ta ee maskaxdaadu ay qaadan lahayd qodobkaasina uu dhaawici karaa maskaxdaada qodobka siddeedaad hurdadaada oo yaraata hurdadu waxay u wanaagsan tahay caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxda qofku waa inuu seexdaa habeenkii siddeed saacadood siddeed saacadood waxa ka yar waxay keenaysaa in qofkaasi uu noqdo qof tabcaana cilmi baadhis cusub oo la shaaciyey waxay sheegaysaa in markuu jirkeennu hurdo maskaxdu ay u baahan tahay ama maskaxdu ay samayso inay sunta iska saarto iyadu
qofku haddaanu helin wakhtigaasi waxaa dhacaysa in maskaxdiisu ay dhaawacanto. qodobka sagaalaad, cuntada badan ama cunista cuntada badan. cunista cuntada badani waxay keenaysaa in xididada dhiigga ee maskaxda geeya dhiigga loo yaqaano arteriska ama halbowlayaashu ay adkaadaan. taasi waxay keenaysaa in dhiig wanaagsani aanu gaadhin maskaxda, maskaxdana way dhaawacmaysaa. qodobka tobnaad, hay-adda caafimaadka adduunku waxay sheegaysaa in fikirro qofku aanu fikirin ama fikirro cusub aanu la iman maskaxda aanu isticmaalin. maskaxdeennu waa sida muruqa oo kale, haddii aan lagu shaqaynin way yaraanaysaa, waxay keenaysaa maskaxdu inay yaraato. marka waxyaabaha maskaxda shaqadeedu kordhiya waxaa ka mid ah inaad buug akhrido, inaad daawato filmaanta loo yaqaano documentary filmska, ama inaad geem ciyaarto. kuwaas waxyaabaha maskaxda shaqadooda kor u qaadaya. intaas ayuu ku eegyahay maanta barnaamijkeena Tayo Caafimaad. waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday. gaadhsii walaalaha. asalaamu calaykum.